بسم الله الرحمن الرحيم ان مدحوينها دوله بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني او وهليه مدحوينه كحيينك دوله مدن احمد علم عثمان كراش ايا شير قدوميه شركه غولها وزيرده اي دوله بنتلان او تضبات كان لوغه هادلي ان دورشده الصوماليا ان امنيقه غود اي ديغانده بنتلان حالده دغموينكا ايو غوبلده بنتلان هرمرينتا وخبرشده ايو انسخينتا هندس خيريدكا غوبا تاريخيقا اي بنتلان مدحينها الدولة بنتلان مدن سعيد عبد الله دني أيا قولها وجور بحيي حالة دا وضلكو مريو يددالك الدولة دو إجريسي إن الحليو لجه الشيء تبشوي إنك كسر لابتي هشيسكي دورشوي إنك تدبيو طبعاً كي سبتمبر لابد يكون يلا بعدين لجو جاري مجال دا مقدسه إن دولة بنتلان مرول بكال مهمة أي كقاعدة نساء سيد الدلكو وجود بلها مرحلة دا وهاتن كتيرو وحين سوتشي دي سئين مهم تهاي إن dhaqso shir la isugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho maadaama in hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu dhamaaday shirkaasina u baahan yahay waqti badan in la geliyo saamilayda siyaasadda beesha caalamka iyo dhamaan dhinacyada ay khuseysana ay halkaas wada joogan in xaaladda amniga guud ee deegaanka Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay in wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aad u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland in wasaaradda arrimaha gudahaana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay in horumarinta iyo tayeynta waxbarashada ee Puntland een goluhu waxa uu cod aqlabiyad la ku ansixiyay hindisa xeereedka ee goobaha taariikhiga ah ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta kaasi oo todobaadkii hore ee xubnaha golaha wasiirada loo qaybiyay maantana dood kadib iyo falanqeyn oo goluhu ansixiyay aad iyo aad ba mahadsantiin.